faahfaahin ayaa ka soo baxay qarax lala beegsaday injineero dhisme ka waday laamiga isku xira Muqdisho iyo Abuuye. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Shakarta. qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ciidma ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya lagula eegtay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. waxaana jira khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxaas ka dhashay. goobjoogayaal ayaa ku waramay in qarax lala beegsaday ciidamada booliiska gaarka u tababaran ee loo yaqaan Harocad, kuwaas oo ilaaliya shaqaalaha iyo injineerada shirkadda dhisaysa waddada xiriirisa Muqdisho Afgooye oo dhismaheeda maraya isla deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa ay ku dhaawacmeen 3 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaas oo dhaawacooda loo soo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka ceelasha biyaha ayaa waxa ay sheegay in muddo ka badan saacad ay hagad galeen isu socodka dadka iyo gaadiidka waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, walow markii dambe ciidamada ay dib u fureen. shaqaalaha injineerada shaqada ka haya waddada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa dhowr jeer la qarxiyey, waxaana ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo weli shaqadooda wata. hay'adaha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin war rasmiyana ka soo saarin qaraxaas lala eegtay ciidamada ka tirsan dowladda ee ilaaliya injineerada iyo shaqaalaha Turkiga u dhashay ee dhisaya waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. shirka musharaxiinta ayaa maalintii shanaad galay iyadoona madaxda warbaahinta madaxa banaan lagu casuumay maanta. shirkaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socda. shirka midowga musharaxiinta oo galay maalintii shanaad, shirkan oo gabagabo marayo, ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan 10 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socotay 2021. musharaxiinta ayaa shirkooda oo wada tashiyo ah diiradda ku saarayay arrimaha doorashada, gaar ahaan muranka ka taagan guddiyada doorashooyinka dalka. sidoo kale waxay warbixino ka dhageysteen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ururada bulshada rayidka iyo culimada Soomaaliyeed. waxaa sidoo kale lagu wadaa in maanta shirka uu sii socdo iyadoona ay ka qaybgalayaan milkiilayaasha warbaahinta iyo xubno kale. intii uu socday shirkan waxaa sidoo kale lagu dhisay guddoon ay yeesheen musharaxiinta, kaasi uu hogaamin doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed. gabagabada shirkan oo maalmo qaatay ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan doorashooyinka iyo xaaladda dalka. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha. waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Itoobiya waa ciidanka Itoobiya ayaa maanta hareeyay caasimadda gobolka Tigray, iyadoona muddadii loo qabtay madaxda Tigray oo markaa dhammaatay. waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootan. saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay hareereeyeen magaalada Mekelle ee caasimadda ismaamulka Tigreega. maanta ayaa waxaa ku eg 3 casho oo fursad ahaanta loo siiyey madaxda ismaamulka Tigreega inay isku soo dhiibaan, waxaana socota tallaabo lagu dhaqangelinayo go-aan dowladda federaalka Itoobiya ay qaadatay marka waqtigaasi idlaado. madaxda TPLF ayaa ku gacan seertay 72 saac ee loo qabtay inay isu dhiibaan si loo soo abjaro dagaalka 7-ka 3-aad fooda la galay ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ismaamulka Tigreega. dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka codsaday beesha caalamka inaysan faraha la soo gelin arrimaha dalka Itoobiya inta xukuumadda ay ka codsanayso in laga caawiyo khalaasaha haatan ka taagan gobolka Tigreega. Itoobiya waxay ka codsatay beesha caalamka inaysan isku dayin tallaabooyin aan la soo dhaweynin oo ah falal sharci darro ah oo ku saabsan faragelinta xaaladda, xilli uu soo tarayo cadaadis caalami ah oo ku saabsan xabad joojin si gargaar bini'aadamnimo loo gaarsiiyo shacabka ku nool Tigreega oo muddo 3 toddobaad ah lagu dul dagaalamayo. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisa uu diiday in lasoo farageliyo arrimaha gudaha, kana codsaday beesha caalamka inay qadariyaan mabaadiida aasaasiga ah ee dhigaya in la sameynin wax faragelin ah sida ku xusan xeerarka caalamiga ah. ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo walaaca beesha caalamka ee ka muujinayaan xaaladda. hay-adda qaramada midoobay oo qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay inay dadka ka soo cararay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee tiradooda gaartay ilaa 40,000 oo ruux.
ra-iisul wasaare Roble ayaa amisoom kala hadlay sugidda amniga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka amisoom ee taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu kulanka ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxa ay kulankan uga wada hadleen labadan dhinac dardargelinta howlaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay la wadaageen warbixin la xiriirta xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallada ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafdagreen ayaa faray saraakiisha ciidamada in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ka mid yihiin goobaha ay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka labada aqal, waxaana ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay iska kaashanayaan sugidda amniga doorashooyinka. Al-Shabaab ayaa dad isku qoys ah ku dilay goob ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bukool. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya. Wararka laga helayo degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmadaasi oo uu deganaa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayna ku direen caruur iyo waalidiintooda. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay rasaas ku fureen guriga, waxaana rasaastaasi ku dhintay 7 qofood oo kala ah hooyo, caruurteeda iyo aabaha guriga oo ah askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan milatariga. Wararka ayaa waxa ay intaasi ay ku darayaan in aabaha guriga ee askariga ahaa uu muddo iska caabinayay xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday balse markii dambe u suurgashay inay dilaan. Taliyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Daahir Aadan ayaa xaqiijiyay falkaasi argagaxa leh, isagoona sheegay in ay wadaan baaritaano la xiriira arrintaasi iyo dadkii ka dambeeyey. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana ka tacsiyay dadkaasi Al-Shabaab ay ku dileen degmada Waajid, waxa uuna sheegay in ay nasiib darro ay tahay dilka loo geystay dadkaasi. Waxaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaya qoyskii Soomaaliyeed ee arxanlaawiyaasha Al-Shabaab xalay si wadara ugu laayeen degmada Waajid iyaga oo gurigooda jiifa, in hooyo uur leh iyo caruur la laayo keliya waxa ay ka suurtooda damiirlaawiyaasha Al-Shabaab. Waxaana qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale dhammaan reer Waajida leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo jannatul firdowsa ka waraabiyo, ayuu yiri wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa dhacdadii labaad ee Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Bakool, iyadoona laba maalin ka hor Al-Shabaab ay gubeen 7 gaari oo ku wajahnayd degmada Xudure xarunta gobolka Bakool. Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2021 oo la sheegay inay tahay tii ugu badneyd. Fadhiga 16-aad kan fadhiga 47-aad golaha wakiilada Puntland oo shirku doominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa xildhibaanada ku ansixiyay miisaaniyadda sanadkan 2020-ka. Fadhiga maanta ayaa waxaa soo xaadiray 54 mudane iyadoo oo dood adag ka yeesheen miisaaniyadda Puntland kadib soo gudbinta warbixinta guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka sida uu qabo qodobka 64-aad iyo 135-aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland iyo qodobka 58-aad. Waa 62.66 iyo weliba 63-aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland. Dooda miisaaniyadda sanadkan 2020-ka ee golaha la horkeenay waxay dhan tahay 841,861,037 dollar sanadkii, halka ay bishii noqonayso 288,402 dollar. Dooda kadib xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay miisaaniyadda sanadkan 2020-ka, waxaana gudoomiyaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu fadhiga ka sheegay in ay ansax tahay miisaaniyadda 2020-ka.
shir looga hadlayay doorka ay haweenka ku leeyihiin nabadda iyo amniga ayaa maanta muqdisho lagu qabtay. Waxaa faahfaahinaya wariyahina Cali Xasan. shirkan oo looga hadlayay doorka haweenka ay ku leeyihiin arrimaha nabadda iyo amniga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Siha Network oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta haweenka geeska Afrika ayaa maanta ka dhacay Muqdisho. waxaa ka soo qaybgalay shirka haween ka socday qaybaha kala duwan ee ururada haweenka, xubno ka socday xafiiska madaxweynaha, wasiir dowladda, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo xubno kale. shirka ayaa inta uu socday waxaa dooda looga hadlayay sida ay uga qayb qaataan nabadda iyo amniga loo qabtay haweenkii kulan goobjoog ahaa iyo xubin ka socday xeeraalinta, waxaana xubnahaasi ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan sida ay uga qayb qaataan. Haddii aan waddankani aysan haween u istaagi lahayn, waxaan qabaa inaysan maaragtay dadaalkan iyo nabaddan aan la gaari lahayn Ilaahay dartiisa lagu gaaray, laakiin dadaal xooggan ay muujiyeen haweenka. Haweenka waxay ka soo bilaabeen markii waddankani waxaa loo dagaalamay si adag oo ay ku jirto dhinacyo walbaba, qabiil qabiil, waxaa ku soo xigay ururo, waxaa ku soo xigay in maaragtay maantaba ay loo fadhiyo in maaragtay qaran iyo kuwa ay leeyihiin waxaa nahay maaragtay mucaarad. Marka haweenka qaybta ay ka yihiin waxay ahayd nabadda, dib heshiisiinta ama amniga, waxay ahayd door muhiim ah. haweenku waa 700 waa in adis ay ku lahaadaan 50% qodqodqodqod waa inay ku lahaadaan inay soo fariisaan miiska go'aamada lagu gaarayo, waa in waxa ee lagu daro amniga haweenka Soomaaliya sida miisa, booliska, Somali National Army lagu daray. wasiir dowladaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cali oo kulanka ka soo qayb galay ayaa sheegay in door muuqda ay haween ka qaataan arrimaha amniga iyo nabadda. doorka aad ku leedihiin haddii ay ahaalahayd nabadgelyo, haddii ay ahaalahayd horumarin, haddii ay ahaalahayd mujtamac caafimaad qaba oo ummadan horumarin soo saaritaankeeda, waxaa warkii ugu soo koobaya doorka aad leedihiin waa mabadaa, shaki kuma jiro. meel kasta oo dowladnimada Soomaaliya looga hadlayana idinkaa u taagan waxaa laleeyahay doorka haweenkiya la iloobi iga muhiimsan. sidaa darteed dowladda basma soo socda baarlamaanka socda waxaa rajeynna 130 baad ku adkaysanaysaan in laga sii badiyo. waxay ku xiran tahay hadba dadaalka iyo waqtiga aad gelisaan. marka sidaa darteed rag idinkaa hogaaminaysaan fadhiga kaca xaba xaqiina cidna marti uguma tihidiin insha allah tacala anagna waa soo dhaweynaynaa waadna taageeraynaa. sanad waliba 1 November waxaa la xusaa qaraarka haweenka ee qaybgalka nabadda iyo amniga oo ay diyaariyeen golaha amniga iyo dib u heshiisiinta ee qaramada midoobay oo la sameeyey sanadkii 2000, kaas oo la dhaho ama la yaqaan 18-20. halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. markana wararka dibadda, madaxweynihii hore ee dalka Niger ayaa geeriyooday. dowladda Niger ayaa shaacisay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Tanka Mamadou oo ahaa 82 jiri uu geeriyooday. bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaas ayaa lagu yiray madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo ka xun wuxuu idinla socodsiinayaa geeridii allah u naxariistee Tanka Mamadou, madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Niger. bayaanka ayaa intaasi ku daray in dalka Niger uu geli doono 3 maalin oo burdiiq ah. Tanka Mamadou ayaa xukumayay dalka Niger inta u dhexeysay sanadihii 1999 ilaa iyo 2010.